haatana daawadayaal ku soo dhawaada warbixin Cabdirasaaq Teer ay nagu diyaariyay abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada bariga Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland oo ilaa hadda ka gaabisay haya Cabdirasaaq abaaro xoogan ayaa ka taagan bariga Soomaaliland xaaladda gobolka Sanaagna heerka abaaraha ka taagan ay marayaan waa oodo lulul biyo la'aan iyo harraad ayaa dadku la liita baad la'aan iyo oomasna duunyada ayaa la ildaran gobolkaasi Sanaag qeyladhaanada gurmadoonka ahi waa joogto sidoo kalena baryada rabbi weyne ee gacmo warashada salaada roobdoontuna waa maalin walba welina abaartu waa mid ka sii daraysa duunyo fara badan waa ay abaar raacday dadkuna waxba in badani lama noola gurmad aadame weli ma gaadhin baryadoodii allana weli way maqan tahay Soomaaliland abaaruhu waa kuwa soo noqnoqda xukuumadda haatan talada haysaane hore iyo haatan midnaba ma jirto tallaabooyin lama jeeran karo oo ay dadka abaaruhu halakeeyeen gacan ku siinayso ama gurm ugu gurmatay bishan kulaba ayaa qeylada dadka gobolada bariga Soomaaliland ay soo yeedhaysaa halka Hargeysa oo ah caasimadda dalka looga taliyana xukuumaddu ay ku hawlan tahay ololayaal siyaasadeed oo ay mucaaradka iyo shacabka jeestay kuwana iskaga caabiyayaan kuwo kalena ay ku horqabateynayaan madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo waxa uu dharaartii xukunka uu ku guuleystay kitaabka gacanta ku saaray inuu dadka dalka iyo diintaba daacad ugu shaqayn doono daacad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo dhaartaasi beddelkeedii madaxweynihii aqlabiyadda ugu wada codeeyeen Soomaaliland waa kuwan abaaraha dayaca iyo darxumadoodii dunida gaadhay dalkii uu madaxweynuhu u dhaartayna isaguna waa kan taariikhda markii uu horeysay kaalinta afraad ka galay sagaalka wadan ee dadka ku nooli macaluusha la liitaan abaarta aad bay u saameysay wadanka xooli way dhamaadeen laba sannadood hadda roob lama arag waxa yaroo ka hadhayna aayamale waxba laga sugaayo maaha waxa weeye abaartu dadku waa kala liitaa wax isdhaadhaamana waa leeyihiin dabadeedna abaartu si culus bay u saamaysa gargaar ilaahay baan u baahanahay waa aragtaayo karatoon iyo waxa la siinayaa waxaan awalayan cuni jirin dantaana kaliftay beer baan lahaa beertaasan ku hayn jiray beertiina laba sano in aa roobleenahay aada caalamiga ah xukuumadda Soomaaliland degdeg ha loola soo gaadho gargaar waxaan kaloo u sheegaynaa waxyaabaha saxmada ee abaartu keento way ka mid yihiin shubanadu iyo xanuunada kale in aad iyo aad dadku caruuro badan u baxeen dhammaan waxaan u sheegaynaa in dadku ay abaar ma'ani jirto biyo la'aan iyo daaq la'aan xoolihiina ay fadhiisteen ka soo aroori waayeen waxa taasi ka sii daran adeegayaashii madaxweyne Siinaayo igmaday ee u kala diray howlaha qarankan rag iyo dumarba boobka iyo eexda urursiga iyo meelaysiga hantidii ummadan ka sakow bilbil waxay u booqdaan baraha internetka ay ku leeyihiin shirkadaha gaadiidka raaxada sameeya hadba liisaska gaadiidkaasi ugu qaalisan ee dunida ku soo kordhayna waa kuwa ay ku wataan Hargeysa 4 milyan iyo badh ayaa ku jirta khasnada qaadhaan ururinta abaaraha sida madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo ah gudoomiyaha abaaraha heer qaran uu warbaahinta hore uga sheegay shaki kuma jiro in lacagtaasi ku filan lahayd gurmad iyo gabaad gaashaamasho abaaro dambe oo soo noqda hase ahaatee khasnada ayaa la sheegayaa in dadka abaaraysan loogu kaydinayo dadka badankooda ayaa qaba in lacagtaasi abaaraha hore loogu ururiyay maadaama xilligan doorasho soo dhowdahay madaxweyne ku xigeenkuna waa gudoomiyaha abaaraha ee maadaama uu mar kale murashax yahay inay suurtagal tahay in lacagtaasi loo qoondayn karo ololaha kaanbaynka Kulmiye xaaladu waa mid daran dadkuna waa kuwa allahooda sugaya haddiiba xataa lacagtaasi gaari kari weydana waxa dadku isweydiinayaan wufuudda wasiirada xukuumadda madaxweyne Siinaayo ee booqan doona deegaanada abaaruhu halakeeyeen ma ugu deeqi doonaan ama ma u sarifi doonaan baabuurta fiidada ah ee boqolka kun ee dollar Jabaan laga soo siistay Cabdirasaaq Teera wararka Kalsan TV magaalada Hargeysa